halkan xubnaheena kula wadaagno shacabka Soomaaliyeed warbaahintaba sidii aan hore inoo sheegnay markii aan dekedda joognay containerkii labaad in maanta la qabtay isla markaana airportka sidii aan horeba inoo sheegnay in iyagana lagu qabtay waxyaalo la xiriira kuwaas waxyaabaha halkan lagu qabtay waxa kamid ah Troya waa remote control key miinada loogu talagalay wax lagu qarxiyo waa qalabka isgaarsiinta loogu talagalay diriiskii aan nutusaynay koofidiyadina xagana la socdaan saasi dirteed waxay cadeynaysaa in ay labada alaabood dekedda iyo airportku labaduba ay isku muxuu ahaa isla xiriiraan oo ay yihiin wax wada socda oo ay khidad ay maleegiyeen argagixisadu oo ilaahay ka sokow ciidankan nabad sugidda sudoonka qaranku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan habeen iyo maalinna waxay u taagan yihiin sidii ay shacabkooda uga badbaadin lahaayeen dhagar qabayaashu dhagarta ay mar walba u maleegayaan jisaaray iyo trooyaha iyo remote-ka iyo qalabka kale oo dhan laakiin iyagoo kartoomo badan oo xadigoodu aad u badan yahay waa kuwan hortiina yaala marka waxay cadeynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu saasi darteed waxay ku jireen waana itemyo aad u fara badan waxayna ku jireen karaatootan hortiina taalla aadka u faraha badan.